29 kii bishan maalinnimo sabti ah qaraxyo xoogan oo intooda badan laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhaceen waaxiga isgeyska Soobe meel aan sida ugu fogeyn wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Qaraxyadaasi waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 900 ruux, halka 300 oo ruux iyo ka badanna ay ku dhaawacmeen. Abdullahi Jaamac oo ka mid ahaa wariyaashii idaacaddii Horn Afrika ee magaalada Muqdisho 2000 ilaa 2007 ayaa ka mid noqday dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Soobe maalinnimadii Sabtida. Abdullahi oo ahaa da'da 40 sano jir waxaa la waayay qaraxyada kadib, waxaana markii dambe la xaqiijiyey inuu ku jiray dadkii meydadkooda ay gubteen weerarkii dhimashada sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho 29 bishan Oktoobar. Allahu naxariistay Cabdullaahi Jaamac Cali ayaa haystay dhalashada dalka Holland oo uu ku noolaa 2008 ilaa 2015, isagoo sanadihii dambena u wareegay dalalka Sweden iyo UK isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxa uu ahaa aabe shan caruur dhalay, waxa uuna booqasho gaaban ugu yimid qoyskiisa oo degan Muqdisho 29 Oktoobar 2020, hayeeshee tiisi ayaa ka soo hormartay oo waxa uu ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxyadii galaaftay nolosha dad badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Murugo iyo xanuun aad u badan ayay geeridiisu u ahayd warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadda ku nool dalalka Sweden, Holland iyo UK. Maxamed Amin oo ay saaxiibo dhow ahaayeen marxuum Cabdullaahi Jaamac ayaa wax ka weydiiyay taariikh nololeedka marxuumka iyo sidoo kale sida uu ku soo gaaray warka sheegaya in Cabdullaahi uu ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Jaamac wuxuu ahaa wariye ka tirsanaa idaacaddii Horn Afrika ee magaalada Muqdisho, da'diisu waa 40 jir. Sidoo kale waxa u dhaxda wariye kale oo la yiraahdo Shukri Sido ama Shukri Sharaf, waxay isu dhaleen dhowr caruur ahi. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa Soomaalida Holland ama Somali Dutch, balse muddo sanada ah wuxuu ku noolaa Sweden oo xaaskiisa ay deganeed oo ay caruurtu ku wada dhaleen. Markan ugu dambeysayna wuxuu deganaa magaalo la yiraahdo Luton oo dibadda London ku taala, halkaasoo isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay deganaayeen. Wadanka sida ay xaaska ii sheegtay iyo ila kaleba muddo waa uu ka maqnaa oo wuxuu ka mid ahaa suxufiyiintii kasoo cararay dalka 2007. Marka hadda wuxuu u laabtay booqasho oo ehelkiisa Soomaaliya degan, gaar ahaan Muqdisho, waxaana lagu waday in 2 November uu kasoo tago magaalada oo uu kusoo laabto London, balse khatarta Alla ayaa qabatay oo wuxuu ka mid noqday dadkani 900 ruux ka badan ee ku dhintay weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi, runtii dhowr jeer waan is aragnay oo waan wada kulanay. Cabdullaahi Jaamac waxa uu ahaa qof aad u degan, wuxuu ahaa qof sheeko badan balse dhegeysigiisu aad u badnaa oo wuxuu jeclaa inuu dadka u dhegeysto oo uu ka koobiyo dadka waxa ay sheegayaan. Ma ahayn dad meelaha qof dhexgelaya hadalka muusan ahayn, qof degan buu ahaa, qof inta aan aqaana ay macriifada ahaayeen ay wada jeclaayeen ayuu ahaa. Markii isku keen dambeysay nolol ahaan ani isaga iyo wariye Maxamed Cabdifaarax Afgooye waxaan ku kulanay magaalada Borlänge Sweden markuu deganaa, Melban ka wada qadeenay, maalin dambe sheekeysanaynay. Marka wuxuu ahaa nin farxaan ah, degan, jecel dadka inuu la sheekeysto, dhegeysto, sidoo kalena ixtiraam weyn u haya asxaabta ama macariifta ay siqaanaan ayuu ahaa runtii. Qaraxyadii xoogganaa ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad rayid ah oo waxba galabsan, kuwaas oo xilliga uu qaraxu dhacayay ka agdhowaa meelaha ay qaraxyadu ka dhaceen. Sidoo kale qaraxaasi waxaa isna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday, Allahu naxariistay wariye Maxamed Ciise Koona oo isna ka mid ahaa bahda warbaahinta. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.